مناسبتاً لغو دافوري برنامج سوو لماكا بحي تيينتا وحبرشادة قران كاواي سوكا شدين وزارادة وحبرشادة يتعلين تسري سومالي لان يتيبيغ افكا سوماليغا كوهال لبرشو ايا لغو قبتي هولكا وزارادة سي وحانا كسو غيب غلي بادي مسوليين تدوكسيادة سري اهر جيسا مسوليين تكسو عطا حكومة دا ايها يداها ورباهين تا يوسيدو كلام معلمي تا برنامج كاني بحنا يهب كمقال كي موقال كاه ورين وحال كاسي كاه وزيرك وزارد وحبرشد يتعلين تسره ايو حمنا كتسن وزارد داسي وحنا هادلو دو دي كامي دها وجيدد النروحويان عرضي الف وين جوغا ام بقر عدق جوغا ام بسيلع جوغا ام ببرن جوغا ان او معلن كيو وحش الرحية ويوح لغا يابا لاب كارقيسي يالا يا معلن كارقيسي جوغو إن انو فرسد ده هلين سقو هكا داوض ده هلقن هلا صعودو كل خير دم يعني مراجعير بيكون عالين دوران يبحث سؤال آه برنامج كاني كل كنت جاب ده حدنا كقول ليس إنه تي في هذا نوع برنامجين وإنه قايمين دونا دروس تا قار برايمري كشقين أو نقلش شقين وين خير تقوله شو هي برايمري يا الله بالا بقى كدر ثلا بري قار بنوع بين نقلش شقين وتجاب إنه قلنا إمكا وحويان عالم كوا على جاري تكنولوجي قاسيو تكلاس كا يدو معلق هالكن جوجا يا لغو شرح يا تي في لغو شرح يا تي ذا معلق هو يسألون بوك جوجا بعرض الصيا ما أنت وإحنا رون لها واروح أقول بدل عن كل شيء إنه تي أنت وح برشضة إيه وح صوصار كبيرها إيه كلو ما يسيجا إيه وح ويان هرمر كين عن كل شيء إنه بقول كي بس ديتن تي في هذا إنه إيه صحافة دين وآينو كتشي سنو وح كلو آينو كشغين تري وح برشضة تكنولوجيا نكو استعمالنا waliba waxay aad u sii anfacaysaa miyiga miyiga saddex arimood baan xoog saareynaa waxaan xoog saareynaa inaanu maadaama miyiga iyo tuulooyinka aanu macallinki wanaagsanaa jirin macallinki wanaagsanaa magaalada ku soo cararaya waayo ma doonayo miyiga inuu joogo miyigii daa lacag dheeraad u baahan yahay iyo dhaqaale dheeraad u baahan yahay kiina lama hayo marka macallinki wanaagsanaa uu halkan ku soo cararaya marka waxaan doonaynaa inaan u baahino inagoo internetka isticmaalayna maadaama maanta shabakada internetku way wadanka ku dhantahay inagoo internetka isticmaalayna inaan u baahino isagoo miyiga jooga ilmuhu inaan u baahino casharkii tayada lahaa ee halkan laga baahinayay si macallinkii liitay ee halka ku haray halka macallinkii liitay baa ku haray macallin fiican bii jooga tuulada macallinkaana kaabis ay ugu noqoto ardaygana ay u gaadho waxbarashada kwaliteed ee halkan uga baahino waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja sidoo kalena waxa iyagu halkaas ka hadlay agaasimayaasha TV ga Star Somali News iyo waliba TV ga Bulsho waxaana ay balan qaadeen inay ka warbaahinahan ay ka shaqeyn doonaan tayeynta waxbarashada qaranka waxaana hadaladoodii kamid ahaa inta iyo warbaahintu ma ka maarmaan hadii aan maanta gudoomiyuhu saxafiyiinta Soomaaliland in badan baan ku soo noqnoqday wasaaradda waxbarashada anigoo tabaya dhalisha ugu badan ee maanta saxaafadda la saara ee xagga tayeynta waxbarashada in doorka ka maqan uu yahay doorkii wasaaradda waxbarashada runtii wasiirka iyo agaasimahaba aad baan uga wada hadalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ballan qaaday inuu iskuul saxaafadeed ka furi doono dalka iyo aqoon heer jaamacadeed waxaan filayaa weekend hadii la yiraahdo inay suurto gali doonto oo hawsha xukuumadu ay dhameystiri doonto maanta nolosha casriga ah ee dowlad nololeedka xiimaya horkacayo iyo caraydegayntu waxa miiriyuhu ama warbaahintu weelaysaa ama ay ka mid noqotaa xoogaga hoggaaminta ummadeed ee u haga dantooda ka shaqeeya horseed u noqda wax qabadka iyo horumarka ummadii doonaysa inay ku talaabsato gaadiid u noqda xambaara geeya meelaha looga baahan yahay anoo ku hadlaya afka warbaahinta ama TV-yada madaxa bannaan ee dalka annagu waxaanu ballan qaadaynaa ka warbaahin ahaan inaanu mar kasta hiil iyo hooba la garab taagnaano sidii kor lagu qaadlaa aqoonta waxbarashada iyo tayeynteeda haddii aan yara faahfaahiyo waqtiyada aanu jecel lahay iyo waqtiga aanu iminka diyaarinay waxa weeye 104 xalqadood ayaa diyaar ah waxaanay bilaabmayaan casharadaasi 15ka bishan aynu ku jirno haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu jecel lahay inay soo gasho inay maalin walba saacad barnaamijkaasi uu noqdo oo laba xisadood ah nus saace iyo nus saace laba xisadood oo kala duwan ah oo ay socdaan inta ka horeysa wajiga hore inta ka horeysa imtixaanaadka
oo bilaabmay insha Allah bisha July soo socota ugu dambeeytina waxa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Salaama iyo gacan libaax oo ka maqraatay kacay faa'iidada barnaamijkan u leeyahay ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliland gaar ahaan fasalada 4 ee dugsiyada sare waxana hadaladoodii kamid ahaa barnaamijkan imka loo fadhiyo oo adaa furka barnaamijka tayeynta waxbarashada ama aqoon jiray een runahaanti iyadana waxaan oran karaa de waa barnaamij een kaabaya manhajka kaabaya oo sida madaxduba ay sheegtay waxa weeyaan fursad u ah ardayda aan waxa weeyaan een meela fogfog joogta ee aan ma garanaysa si fiican manhajku aanu ugu gudbin aan aad iyo aad u hambalyeen aan u bogaadinaya talaabooyinka wax ku oolka ah ee horumarka ah ee ay gaareen aan ay ku talaabsanayaan madaxda wasaaradda waxbarashadu waad ku mahadsantiin maan u leenahay xamse jaam xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa